kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena gaar ka ah ee rais iyo wararka caalamka ururka xamaas ayaa diiday xabad joojin dhowaan uu ku dhawaaqay maraykanka kaasi oo laga dhaqangelin lahaa marinka ghaza oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin iyo gumaad ay ka geysanayeen israa-el istuudiyaha koobaad ee rac t v waxaa ugula sugan cabdinaasir xirsi iidle oo si gaara u falanqeeya arrimaha bariga dhexe iidle weli qy waaa ka socota dhibaatooyin xoogan xamaana wdbdjw marayaa dagaalkaasi oo qaraar oo maali maalinkadambe ska sii daraya maalintii saddex boqol soddon iyo sagaalaad sanada dh wad ta d boqo la maalmood wax bila yaridiama xabada hala joojima diidin waay ku xirtay huruud ku irta man aha marki ugu horreysa maraykanka uu yihado xabadaan joojnaa maalin walba wuuurabaa dibindaabyo iyo hosaasin io in la gumaado shacaba almka wa abbadjooj dadlasoo dhaafay waaa laga dilay sagaal qof inkastoheegenl kmida kartoodumaalinba wa dhima halka kun ee qof ee lstindil wa a lia halka yd alka qof yuhudadhinta waaa kusoo baxaya manaankuna o yhudkusoobnaduammesha doonaanba joga gaarahaan dhulka yuhuda xoog a ku haysato kuwaasoo ku andacoonaya ama ku dhaleecn nitanyahu maalin walba inuu kasoo qaado wiilashooda xabada kasoo qaado oo dagaalkan mar un unaga dhameeyo waaad ogtahay in dhibaata ka dhacday falastiin yuhudana l dhibaatayood ma yara soadwa tirada ninkaa taaka ka bado bahmarka iskacaabinta falastiiniintu oo maalin kasta sii socota waxay maraysaa horumar weyna gaaraysa اسكعبتنا واي ساعتها مركا مركا سيلو في فلسطين وحربتها أما حماس وحربتها حب وارتا أو رسمية أو كهر مجال مجرد قصيرتها لما ما وحربتها إذا ما ذلك القاضي أو يهود كلب في رسمه دودي وحربتها محابيس تلا كلا هست اللي سوي داريو وحربتها إن اللي فلسطين أولي أنت مرك أنت أصل لقيت كيني حب جوجين و قبشة و وحنا غنيسا وحبك مجرينا غنيسا ama islaam ha noqoto ama gala ha noqotana ma jirto waxay dooneysaa xabadjoojin waarta oo nabad rasmi ah shacabka qof kastoo falastiiniya aanu ilaahay moogay cid kale unsa ka baqin oo naftiisa hororku ah dalkiisa iyo dadkiisana uu ku noolaado sixey waxay dumana iyagaa diyaro inadhistaan iyo beesha caalamka waakaalmaa he ale waa gartay marka laga yimaado tanxamaas iyo xabad joojinta sidoo kale dhowr milyan oo dada ayaa la sheegay in gargaar ya waay hay-adda cunnada aduunka ee w f b ayaa maanta warisay in laba milyan iyo laba boqol oo kun oo qof dad noocaas oo falastiyo gaaraan gasa jooga ay u baahayen gryaar degdega aa sootaa meeshan si duqeynta ugu bilaabataba todobadii octoobar sanadii lasoo aaf si gu biabataba duqeynt way socotaa isla maantadan aan kula hadlayo waxaa dhacday oo isniina diyaaradaha dagaalka waxay duqeeyeen

danta galbeed iyo rafaax io dadkau caray waa lagayaa in iskuul aadaan laakiin dadkasi faraha badnaa ku noolaa ee ardayda aha ayaa intan ka harta oo meela kaloo gabaadsaan a ayaganasibdar maanta intina uma aana dareerin wax waxbarashaa waa sanadkii labaad marka oo dibadha noocaasku dhaco arintaaswaa kaloo ka qeyliyey ninka ugu sareeya man rigt qaabilsan ninklaado olkar tark wuxuu sheegay dagaalka gasa ka socda ee koobiy toban bilood jiirsaday ee labay toan bilood maalmo kadhaman yihiin inuu yahay musiibo bani-aadinimo wuxuuna yuhuudda ku canaantay inay wax walba mas-uul ka yihiin oo gardaraa oo meeshaas saabt wa hahay meel looga fukanay male gase waa laga cararay rafaax waa loo guudina mauqeya daanti galbeedna waaba lagu doodinayaa maanta dant gabeedma al wa ka dhacay waxaa la doogaya haweeneydii maala dhimatay oo turkishka maraykanka aheyd oo banaanbaxa ka qeyb galaysay ayadan sa wa kadhcay magaalada naplos oo kutaal ulka la haysto oo ka aramiyo madaxweyne maxamud cabaas